gudashada xaji qaadashada iyo aadaabta ay tahay inuu la yimaado qofka muslimka ah iyo ahkaamta la xidhiidha islaamku waxa uu ku dadaalay inuu noqdo qofka muslimka ah mid xiftinaya dahaarada tala taaban karo iyo tala dareemi karo labadaba iyo inuu ka nadiifowo dhammaan najaasaadka oo dhan iyo waxyaabaha naftu dhiibsanayso jirkiisa dhexdiisa inuu ka nadiifiyo sidaasoo kale inuu ka nadiifiyo dharkiisa iyo arlada uu ku dul sugan yahay iyo bii'ada ku hareereysan waayo diinta islaamku waa diin qurux badan waa diin nadaafad u saaxiiba waa diin najaasooyinka in layska dahiro u saaxiiba bal iska dhaaf nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yeelay dahaarada iimaanka berkii waxaanu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dahaaradu waa qayb ka mida iimaanka waxa islaamku nahiyey inuu qofka muslimka ku xaajo guto dariiqa ay dadku marayaan ama meela u baahan yihiin si ay u fadhiistaan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam iska jira labada nacdasha soo jiida saxaabadu waxay ku dhaheen labada nacdasha soo jiida waa kuwa rasuulkii ilaahayow nebigu wuxuu yidhi waxaa ka mid a ka isagu ku xaajo gudanaya dariiqa ay dadku marayaan ama harka ay harsanayaan waxaanu nebigu u nahiyey in lagu xaajo guto biyaha iyaguna fadhiista sidoo kale biyaha iyaguna fadhiya in lagu xaajo guto ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nahiyey si aanay u najaasoobin waxaa xadiidka saxiixa ku soo arooray inuu nebigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam in lagu kaadiyo biyaha fadhiya lihaada sidaa awgeed islaamku u sharci geliyey qofka muslimka ah axkaam iyo aadaab ay tahay inuu ku dhaqmo marka uu xaajo gudanayo waxaa kaloo sharcigu amray inuu qofku ka digtoonaado iska ilaaliyo inay kaadii ay ku soo duuduusho nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam iska nasaha oo iska dheereeya kaadida dulduulkeeda waayo dadka u badan ee cadaabu qabriga muteesanaya ama waxa u badan ay ku muteesanayaan waa kaadida oo iska dahri waayaan waxaa waajib ku ah qofka muslimka marka uu xaajo guto dabadeed inuu najaasada uu iskaga suuliyo biyo haddii uu waayana dhagaxaan daahira iyo wixii la halmaala sida tuwaalka oo kale waxaa kaloo sharciya inaanu isticmaalin midigtiisa marka uu xaajo gudanayo gudaheeda isagoo takriimayo sharfaya midigtiisa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam midkiin marka uu gelayo suuliga yaanu taabanin xubintiisa taranka midigtiisa yaanu ku taabanin waxaa kaloo ka mid a aadaabta ay tahay in lala yimaado marka la xaajo gudanayo inuu akhriyo dikriga la sunneeyey marka la gelayo suuliga iyo marka laga soo baxayaba nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa marka uu gelayo khalaaga mid yidhaahda ilaahay waxaan kaa magangelaya jinka kiisa lab iyo kiisa dig labadaba marka uu ka soo baxayana wuxuu oran jiray kufraanaka oo ah ilaahay dambi dhaafkaaga ayaan ku weydiisanaya waxaa kaloo sharciya inaanu u jeesan dhinaca qiblada sidaasoo kale aanu u daba jeedin marka uu xaajo gudanayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam marka midkiinuu xaajo gudanayo qiblada yuu qaabilin yaanu ula daba jeedsanin kaadi iyo saxaro labada mid toona walaakin shariqu aw gharibu laakiin dhinaca cadceed dhaca iyo dhinaca cadceed soo baxa dhinaca ula jeesta yaanu la saaxiibin ama yaani jeebada iyo gacmihiisa aanay ugu jirin waxay ku dhexusan yihiin dikriga ilaahay ilaahayna yaanu carabkiisa ku xusin marka uu xaajo gudanayo waxaa kaloo sharciya inuu is-asturo cawradiisa aanu kashifin dadka dhexdooda nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ixfid cawratak cawradaada xifdi dahaarada iyo nadaafada nafta iyo bii'ada ku hereereysan waa waxaa qofka ku waajibinaya amaba se dhexalsiinaya inuu ilaahay subxaana watacaala u jeclaado ilaahay wuxuu yidhi isagoo ammaanaya dadkii ku dhex sugnaa masjidkii quba fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin wallahu aclam salaamu calaa nabiyina muxamed